qofka waxa uu leeyahay sheekh asalaamu calaykum waan idin salaamay sheekh iyo bahda somali channel salaam kadib sheekh waxaan joogaa wadamada reer galbeedka waxaan gaari aan taksi ka dhigto oo aan ku shaqeysto ka qaatay kambini waxaa la ii sheegay qiimaha gaariga haddaan kaash ku bixinayo haddaan waqti cayiman oo 3 sano ah ku bixinayo inaan lacag cayiman oo ay ii kordhaynin oo ay ku darsanayaan haddaan waqtiga ka hor bixinayo lacagtii dulsaarka ahayd ay iga yaraanayso saasaan ku ishiinay alxamdulilaah wax dhib anigoo arag ayaan lacagtii bixiyey dhibna kumaana qabin inaan lacagta bixiyo ee maxay diinta ka qabtaa alxamdulilah horta marka koowaad su-aalaha noocana intaadan heshiiska gelin bay ku habboon tahay culimmada in la weydiiyo taad heshiiskeena waad gatay waana ku kala baxdeenba meel hadda haddii lagu yihahda xataa heshiiskiina khalad buwa meelaad gaari ku celisiye meelaad wax ku kala noqotaan ma joogtid sa darteed waxaan dhihaa dadka saa'iliinta ama ummadda mujtamaca marka heshiisyada iyo cuquudda aynan garanaynin gelayaan inta aanay boqol u gelin culimmada ha weydiiyaan oo ah xilli hadduu wixii saxan yahayna ay ku socon karaan haddii uu khaldan yahayna ay ka joogi karaan haddii wax laga saxa u baahan uu jirana oo la sixi karana ay saxaan taasi waa marka koowaad waxaan ku talin lahaa tan labaad heshiiska aada la gashay haddii faahfaahintiisii iyo qoraalkiisii iyo wuxuu qodobba ka koobna aan arko baan horta ra'yi cad ka dhihi kari lahaa heshiiskaagan waa saxan yahay iyo waa khaldaya waxaa dhici karta intaad sheegtay qodobbaan ahayn heshiiska ku jira inay saameyn yeeshaan marka heshiiskaagu adiga aada gashay oo dhani wuu saxnaa iyo ma saxnayn ma dhihi karo maadaama aanan haynin keliya waxaan dhihi karaa intaadi weydiisay laba qodob baa baraarujin mudan ama tilmaan mudan kambanigu muslim iyo gaal wuxuu doonaya ha noqdo iyo shaqsiga iyo shirkaduba waxbaa laga iibsan karaa qiimo go-anna waa lagula heshiin karaa oo muddo go-an lagu bixinayo wayna bannaan tahay haddii sida aad sheegtayba ay tahay qiimahan ma kordhayo haddii ay tahay asalku caqdi bannaan wey oo intaasi intii xuduudi sharciga bannaanayd weeye inta aad ka sheegtay hal mid baa u baahan waxaan u malaynayaa in wax intaa ka badan aad ka sheegto qadiyadaa xilligii ka hor haddaan ku dhameeyo lacagtii qayb baa iga dhacaysa faa'iidahayda la isaaranayay dee way dhici kartaa wad sharci ina yeelato oo haddii wuxuu noocan mushaarakada ay tahay mushaaraka almutanaaqisa ama dimination mushaaraka yiraahdaan way dhici kartaa in wixii isdhimo haddaad waqtigii ka hor ku bixiso waayo asal saamiya iyo faa'iidadii baad ka gadanaysay markastood wax bixiso ood qayb dhiibtaba laakiin hadday nooca muraabaxada ahayd oo qiimo go-an lagaaga iibiyey waqtigaa ka hor haddaan bixiya lacagtii qayb baa isdhimaysay heshiiska ka mid ma noqon karto marka heshiiska caqdigaaga qayb nooca uu ahaabaanaan garanaynin laakiin qodobkaasi waa qodob intaa ka badan faahfaahin inuu saa'ilku ka bixiya u baahan haddii ay muraabaxo hal qiimo oo go-ana ay ahaydna waay khaldan tahay in wax isdhimo maaha haddii aynan ahayn oo aad qayb intaad bixisay isla yeelateen ood yar yar ula wareegaysayna dee xilliga hadduu soo gaabtana way isdhimi kartaa hadduu batana way dheeraan kartaa sida qaacidada almushaaraka almutanaaqisa loo yaqaano ama dimination mushaarakada yidhaahdaan soo yar yaraanayso billahi towfiiq